dhahaayo. ايه Marka aniga adeeraan dhahaa odayga wuxuu leeyahay gabadha homework-ga ka caawina hoosu iga taataabta. ما غيرك وينه؟ Adeerka eedaday qabe امس شير بعد ما كادو 10 سنة جراء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. طبعا جير بينو قنين نعاوة طبعا جير أينو قنين نعاوة هبين جير كيو عبو قنين نا هبين طبعا جير أينو قنين نا هبين بو عبو لقنين يا مشاهر كيو إنان تيارو ترنية مشاهر كي هاتري قولي قاتي ما هذا عني guriga 10 aan lii soo siiyaa iskuulka laga siiyaa. Marka wuxuu dhahaa gabadha bal aan ka caawiyay casharada eedadan macnaha marne igama shakinayso, asiga kama shakinayso. ايه kadib 10 markuu iga caawina qol yar oo waxaa yaalo miis يا iyo kursi aad diro aniga ma aqaan. wuxuu leeyahay waxaan waa iska caadi camal, waxaan ku fiirinaa bal gaalasha inay wax ku soo gaarsiiyeen. uu leeyahay هاي هوي تا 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 انتو كاتا تا مركز قصة رياستي مال والبا. هاي كدب وحاد عذي أنيجي سيدي إن قف وح عو شيء كرملهن وحوني قد أدعي قالش وح لو ما شيخته قالش هذا وح وشي قد إن معناه ويقولي وايان قال أن قني وحياواس ويجي شيكي هاي ددن وح وما شيغن كارو همم مدو سيدي ساس وحا قرقيا جوغا هوش وح والبانا قبطو ددن مركو ويش قيسا ويسك بحضا. همم مركا بحضو وحا دعضو انو ايقو بلاو بخرين شرون أوي ها هاي بسم الله الرحمن او ديگن ودنك وحنكو جوغا انو اسيغي داليا لسعو. هاي كدب waxaa dhacday markaan gaaray 14 سنة uuran qaaday. ما طبعا شركة قنيدو كاغا صاب لابا فريتان كوكو غارسي marka hore taa taabasho una ahayd markii caadada igu dhacdo aan soo yara kaco oo hal kuuskuusan oo liima aan yeeshto markaasoo igu bilaabay. هاي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هاي uur aan yeeshtay, uur markaa yeeshtay waatan isbitaalka aan taga ma sheegan karo in oo ninka iga dhali sababtoo ah waa aabaheygii. asigana wuxuu igu dhahay ma sheegan kartid eedadeena yaa ku yeelay. markaan igu tiri uurkan waxaa ku dhahay hebel ha i yeelay. wuxuu igu tiri wax macquul ah maahan. kadib isbitaalka markii lii geeyay waxaan ku dhahay aniga waxaan u leeyahay wiil aan saaxiibo nahne, wiilal badanaa la kulmay ku yahay ma garanayo camal. ilmaha ma lagaa soo xaqamay in laga soo xaqama rabo. kadib waxaa dhacday uurkii inaa sidii aan ku haysto eedadii guri ee iga buriso. Hey. guri markay iga burisay asigana way ka burisay. markay ka burisay guri oo noo wada jaare, guri markuu noo wada jaare asigii yaaba maxaa la dhahayay guur sheekhii inta uu wacday oo wuxuu dhahay qoftan waa guursana meeshii yaaba lagu mihriyeba. ماضي odayga أعوذ بالله ما أدري كيف أكون مهرسلي eedadeed aabbaheed la dhashtay uu qabaa. إنا لله وإنا إليه راجعون هاي meeshii yaaba lagu mihriyey gabar yaraan dhalay. markaan dhalay dowladda ma dhihi kariye ilmahan waxaa u dhalay ninkaana u dhalay sababtoo ah waddanka wuxuu ka rajiis gareysan yahay inuu aabbihii uu yahay. marka lii weydiiyey waxaan dhahaa wax iga dhalay ma ogi. kadib 4 cunugaa saas ku dhalay. magaa intaad ku dhalaysaa markaa adigu meeshan baas eedada kuma oga miya guri gooni lagu dejiyey eedadeed ima maqleen. waxaan ku dhahay eedadeed way soo burisaan ku dhahay. asigana way soo burisa asigiyaa guri qaataan ku dhahay. إذا وقت ما كان كوكور سليمة way ogtahay waatan guri iga soo buriso hooge baaye anigii oo aan keensado halahan ku soo tacbo waddanka aan keen anigii rabtaa inay ixirto qoftan gurigii iga soo buriso ani baxar hay gelinay soco iga tag waatan etere. هاي kadib 4 cunug oo iga dhale. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
dhibaatada jirta haddana waxay tahay afarti cunug dowladdu uma sheegi karo, qof bini aadan oo u sheegi karo ma lahan. Oo waxaa lii leeyahay macnaha dowladdu haddaan lacagta asigii yaaba xabsi galaayo, ma fahamti? ها دادكو عاكو يديني عسكري يسمحوك قرن عمو ستي هلا ها عسكري محوكو قلب يسنعبي تاقين دادكو بسطولة هاي أدير باستولاد بستي بعد ها هاي كذب حاد علي dadka deriska dhan inay igu caayaan aniga oo ay dhahaan eedadeeda ninka dulqaaday eedadeeda, anigana dhibaatada i haysato iyo maalin walbo ninkan guriga iskala jooga macnaha niyad uma hayaba. هاي marka waxaa dhacday dhibaatada igu weyn waxawaaye ilmahaygii inaanan sheegan karin, aanan dhihi karin inuu ninkan asiga iga dhalay, sababtoo ah waxaa igu rajays gareysa inuu aabbahay yahay. Ilmahaygii inay wacelin yihiin oo aanan aabba lahaynin, aanan ogeynin ninka iga dhalay camal. هاي Ninka ilaa hadda waa wada joognaa, laakiin waxaan ku joognaa niyad jab iyo rafaad iyo silac, waxba ima siiyo. Waa nin aad iga weyno, 5 mar 6 mar idhali karo. Eedadeenin saasaa ku kala go'ne. Gabadhaas waxay codsanay duco iyo talo oo wax maxaa sameeya. برايا كلها تلس وحنا كل ما أنا مغلو لي برايا كلها تلس وحنا كلها تلس يا دوك أرايا يا كلها تلس مينا سودو مينا ما شفتها وقاس ما شفتها عاوز تفهم البروبلم وبدني هاي بدو قادرة فاهم البروبلم بقى تعالوا والله هو بس كسو عادي ما هي نجد هيك كسو ما كابن هاي ما يفهم البروبلم كنا قاعد نفهم عاوز هاوي كابن تاي أو هش فاهم البروبلم عاوز هاي كسو كسو عادي عاوز كسو عادي تانك على فاضمة على مسار كذا وقت الدمباك ديكت يا دنيا ومحا عادي وعادي هنا تسوتش انت واي عاوي هنا تعاوي اللي بحيد ارتوح ما يقص عاوي عم تفكر ما هي لا وحوي وي طبعا كأكلك تي طبعا وصدق صح كأكلك دي طبعا كواي نو طبعا كأكلك تي ها لكن لا وي طبعا كان طبعا كواي حلي طبعا كواي كو صعب اوكي دمانتي نو ايدين سلامة يا كبوية حرتي عاوي لكن شاشة دم حصل هل مليون بتيم فاضمة قارسين يا تيم اتكاتل دمانتي عاوي شاشة هل مليون ولي مي قارين بقولكم باوي دافل الله محاوة أعوذ بالله نجد داي واحد نقول كرسان ساندي عاوة شاشة دي نوع قراعة وينو شيء قرية محاوة غلطان كسو عمي ناي متقادرو كبه يا حرتي شاكذا نوحي كبلا وطي هو يدي أبيهيغ أنا غوصي دحوالا لأه أيا وحا دعدي أبيهيغ نو ناكل قرصدو أبيهيغ ناكل مركو قرصدي هو يدي وي مسيرتي وحي دعدي كو مجوغي كرو وإن أنا كلا تكنا هو يدي أبيهيغ سيدي أيكو كلا تكين سيدي حدي إلمو وحا دعدي أبيهيغ نو دعاي وحبيلي أنكو كسينا أي مالهن ama ilmahaaga hayso ama igu soo wareeji. Hooyaday waxay ku dhahday anima hayn kar ilmahan dhan wax aan siiyan uma awoodo. Mid yaris oo markaas yareed ayay qaadatay ani iyo wiilna aabbaheyga na qaatay. Aabbaheyga markuu na qaatay naagti cusbeed uu asaga guursaday uu noo geeyay. Naagti markuu noo geeyay runtii naagtii tacdiib badanaan kala kulannay aaday noo rafaadin jirtay, especially aniga wiilka waa iska wiil, marka aniga dhib badan ay ii geysan jirtay. Gacmaha iyo cajarada waxay iga dhajin jirtay, qaado intay dabka ii gashato ayay igu dhajin jirtay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هاي markaasaa gacmaha markaasaa gacmaha bii igalay gacmaha dhan waxaa ay bii kashan jireen. Markay kuwaas xoogaa soo qalalaan mid kale igu dhajin jirta mid kale mid jirkayga oo dhan waxay ka dhigtay wada calaamad. Hey. Way iqraaci jirtay dharka intay iga bixiso si xun ii qaraacdo si xuna ii bahdili jirtay aabbahaygana ma ahayn
qof naxariis leh ma ahayn, qof naga war haayo, xitaa seedihiina ma dhaho, maxaa cunteenna ma dhaho, xaaladiina see tahayna ma dhaho. Wax uu asaga dhib keena ama wax uu na weydiin jiray ma lahan. Guriga wuu soo galaa, qolkiisuu galaa, haddana waa kasii baxaa weligiis, salaam calaykum, xaaladiina see tahayna ma dhihin. Eedadeennana waxay rabto ayay nagu samayn jirtay, waxay saas ahaataba dugsiga la ii jiri jiray. Dugsiga markaan aado waxaa jiri jiray dukaan yaroo agteena ku yaalo, wiil yar oo dhalinyaro ayaa joogi jiray, aabihiisa iska lahaa, laakiin isagaa inta badan joogi jiray oo gadi jiray dukaanka. Wiilka markaa u tago isaga ayaaba xoogaa naxariis aaba ka heli jirayba. Markaan tago, markii aan yaraa wuxuu isoo siin jiray nanac ama 1,000 shilin lacag Soomaali, waxaas uu isoo siin jiray. Waxay saas ahaatob anigi waan weynaaday. Markii aan weynaaday waxaa gaaray 15 sano. Taban iyo shan sano markaa gaaray, wiilkii isagana wuu weynaaday. Markii dambe dhibkayga wuu arki jiray, waxaan ku sugunay wuu ogyahay. Wax yar haday wax iga haleeyo ama wax iga jabo, guriga bani aadan ahay, waxaa tiirka inta xarig laigu xiro, gacmaha laiga xiro, heesto adigaba waa og tahay. Marka waxaan dhahay waxaan sameynayo ma aqaano, anoo mar badan banaanku ku oynayo arkay. Marka wuxuu iga dhahay masla baxnaa oo meeshaan dhan ma ka tagnaa. Marka waxaan ku dhahay haddaa ii sameyn kartani maaba heli kara, meeshaan inaan ka tago aan meel ka aado meeshay rabto adduunka ahaatee, kaalmar leh meeshaan iga wata. Haya. Waxaa dhacday wiilka inuu igu dhahay okay, lacagkii waxaasaan soo diyaarinaya, waa israacaynaa, anaa kuu soo sheegaya waqtigaan baxeyno. Haya. Waxaa dhacday wiilki markii dambe inuu igu dhahay maalintaas, galabtaas, meeshaas iyo meeshaas intaa hindhaha soo xiratid imaam. Haya. Anigii hindhihii aan soo xirtay meeshii aa imaaday wiilkii iyo aniga meeshii ayaan soo baxsanay. Marka isla soo baxsanay, waa soo baxnay, waxaa imaanay Kenya. Kenya imaanay, Kenya markaa imaanay, wiilkii wuxuu la hadlay aabihiisa, hooyadiisana waxay jirtay wadamadan Yurubtay jirtay, marka asaa lacagta loo soo diri jiray. Waxaa dhacday wiilkii inuu hoteel hadduu kireynayo, 1 qol oo keli ayuu noo kireeyaa. Yaa. Aniga asaga ayaan la socdaa, lacag ma haysto, meel kula baxsan ma hay, 1 qol buu noo kireeyaa, soo kula mu baxsan wayna iskuursataan umayda telegram. Maya, aniga asaga inaan iskuursano kumaan heshiinine, qof dariskaygu ahaa, qof oo meesha yaqaano ahaa, marka si dhibkan aan kaaga bixiyo ma baxna aniga, inaan baxaa rabaa ma iraacaysa, un baan ku soo raacay. Soddon kaama laha, acuudu billaahi minash, qof sigaa kaxaysanaya ma jiro, ku soco. Haa, maxaa walaalnimo way jirtaa, Hey. Qofka inaad bini aadanima u caawisid way jirtaa. Qof daba qof hadday isfahmaan wayba isfahmaan isaga, laakiin weligeen isma fahmin oo wax shukaansi iskuma imaanin. Hey, ku soco amar xaasi, waa israacdeen. Hey. Waa israacnay meeshii aad tagnay, waxaa dhacday 1 hotel oo keli 1 qol unbuu noo kireynaa. Hey. Ninkii markii dambe waxaan ku dhahday 1 qol see noogu kireynaysa. Ni marka wuxuu igu dhahay ni idhegayso, 1 qof aa ahay waalidiintaydan, 1 qof inaan ahay darteeda ayay lacag iigu soo diraan. Ani 2 qol inaan kireeyo ama aan kuu qarash kareeyo ma awoodo. Soo qolkayga haddaa ila seexanays, meeshi aan seexanaa ila seexo, wixii aan cunay ila cun, ilaa meeshii aan gaaro inaan ku gaarsiiyaan diyaar u ahay. Haddaa diyaar ku tahay welcome, haddii kalena isbixi. Ninkaas masaxsiiyey mise u khaldiyey bulwaay? Ku soco. Hay. Anigi waxaan sameynayo ma lahan, isma bixin karo oo 1 shilin maba aboodo. Marka waxaan ku dhahay okay, sida ayaan ku soconay Nairobi, tagnay Nairobi. Markaa tagnay wiilkii wuxuu qol haddii lasla seex baqaniin ila-aan maa jirto Abduqaadir. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Qolka maxaa dhacay?